dowladaha adduunku waa kuwo looga baahan yahay inay ilaashadaan xogahooda arintaasuna waa mid ay dowladnimadu farayso qarnigan aynu nool nahayna waa qarni isagoo dhami digitaal iyo tiknolojiyada dadyoga adduunkuna waa kuwo ay u fudud yihiin inay siyaabo fudud u xadi karaan xogaha ay dowlad leedahay iyagoo ka faaiidaysanaya tiknolojiyadda qarnigan sidaasoo ay tahay dowladaha adduunku maaha kuwo looga baahan yahay in xogahoodu ay kala qiima bataan dhiigga dadka bini aadanka a gaar ahaan kuwa ay iyadu dowlada u tahay arintaas waxay ahayd mid laga bartay dowladaha reer galbeedka ee mareykanku hogaamiyo haatanna waxaaba kala sinma ay ku faaftay dowladaha adduunka oo dhan barnaamijkanna diblomaasia habeennimada caawa ayaa waxa uu noqonayaa daawadayaal barnaamijkii aada waday sugaysaen aanu idiinka ballanqaadnay inaanu idiinku soo gudbino xogta dhabta ee dalka yukrain barnaamijkan ayaa noqonaya mid aynu khasaarooyinka soo gaadhay yukrainiyiinta iyo ruushkaba dhowr siyaabood u kala saarno waxaynu ku bilaabaynaa tirada rasmiga ah ee dhimasho ee labada dhinac sidoo kale barnaamijkanna waxaynu ku soo qaadanaynaa khasaaraha gaaray dalka yukrain iyo kharashaadka ay dowladda yukrain u baahan tahay inay dalkeeda dib ugu dhisato waaba haddii dagaalku uu ka dhammaado xogahan oo dhan ayaa daawadayaal waxay yihiin kuwo ay qarinayeen warbaahinta reer galbeedka oo awaamiirtoosa ka helaysa dowladaha ay matesho waxaanse idinla wadaagay qarnigu inuu yahay kii koob iyo labaatanaad si kastay dowlada maraykanka iyo dowladaha kalee reer galbeedku isku dayaan inay waxay naga qaryaanna waxaynu nahay kuwo ilaahay siiyey aqoontii ay ku soo saari lahaayeen shaqhsi ahaan anigu waxaan ahay mid ka soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibada dalka maraykanku aan u aqaano inay tahay mid lagu dhibaateeyo dadka muslimiinta ah kamana qabo wax absiya dowladaha reer galbeedka mana ihi nin la dhuunta inuu ka soo horjeedo siyaasadooda arimaha dibadda haddaba daawade barnaamijkan usoo diyaarto koobka agashaha ah iskana ilaali bahashu waa cudureh waxaana kaa codsanayaa barnaamijka inaad inoo laygarayso inuona sii sheergarayso haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka ku soo biirinna fadland ka fikirin inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba u ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo aynu ku bilownay dowladda mareykanka hoyadoo aa tan hogaamisa dalalka reer galbeedka ahi waxay weligeedba warbaahinta reer galbeedka amraysay inaanay sheegin xogta dhabtaa ee dalka yukrain ciidamada ruushka waxay ahaayeen kuwo dagaalka bilowgiisiiba guulo wux kuwoo la gaaray dowladda maraykankuna arintaan waxay u samaysay inay u diido liminta ruushka sida diyowga adduunku ay u ogaadaan awoodda dowladda ruushka warbaahinta reer galbeedkuna waxay ahayd habeenaya maalin iyadoo ka amar qaadanaysa dalalka reer galbeedka gaar ahaan mareykanka mid been ka sheegta tirooyinka dhimasho ee dalka tiradii ugu badnayd ee qaramada midoobey oo ka amar qaadanaysa mareykanku sheegtayna waxay ahayd tiro aan dhaafsiisnayn inay ku dhinteen dalka saddex iyo labaatan kun lix boqol iyo lix qof oo dadka rayidka ah dadka ayay ku kala sheegtay siddeed kun iyo toddobo boqol iyo koob iyo sagaashan inay ahaayeen kuwo la toogtay halka afar iyo toan kunsideed bqol iyosanio tobanay qaramada midoobay ku sheegtay inay ahaayeen dadyow dhaawacyo si iyo si kaleba usoo gaaray u dhintay arinta ayaa waxay tahay mid xaqiiqada ka fog sanadkan gudihiisase reer galbeedku waxay noqdeen kuwo isku noqday markii ugu horeysana wakaaladda wararkae reuters waxay sheegtay inta u dhaxaysa boqol iyo afar iyo labaatan kun iyo shan boqol ilaa boqol iyo koob iyo soddon kunoo qof inay yukraniyiinta kaga geeriyoodeen dagaalka labada sanadood socday kuwaasoo dhammaantood ahaa ciidamada yukraniyiinta waxayse sheegtay khasaarada soo gaartay dadka rayidka inay ahayd inta u dhaxaysa shan iyo toban kun iyo shan boqol ilaa toddobyo toban kun iyo shan boqol askarta boqol iyo afar iyo labaatanka kun iyo shanta boqol ee yukraniyiinta ey wakaaladaasu sheegtay in lagu laayay dagaalka waxay sheegtay boqol iyo sagaal kun oo ka mid ah inay ahaayeen kuwo dagaalku dhintay inta kale oo waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo ruushku si iyo si kaleba u laayey arintan ayaa waxay tahay dacaayad weyn oo ay ku tilmaamayaan dowladda ruushku inay askaraha yukraniyiinta akulayso xabsiyada markay gacantu ku dhigto sidoo kale waxay sheegeen dagaaladaas intay socdaan dowladda ruushka in laga soo riday boqol iyo lix iyo toddobaatan diyaaradood waxay sheegeen yukraniyiintu inay dagaalka ku waayeen inta u dhexayso shan boqol iyo konton ilaa sagaal boqol iyo toddobiyo sideetan kaare taa bedelkeedana shan boqol iyo shan iyo afartan kaare ay ka qabsadeen ciidamada ruushka ah waana arrin kale oo inoo muujinaysaa beenta iyo brobagandada reer galbeedka warbixin kale waxa uu ku sheegay wargeyska afka dheer ee dalka mareykanka ka soo baxay lagu magacaabo u s to day waxa uu ku sheegay yukraniyiinta in ciidamada ruushka ay ka soo rideen lixdan diyaaradood taa bedelkeedana ciidamada yukraniyiinta ay dhulka soo dhigeen toddobaatan diyaaradood oo dagaal ruushku leeyahay waxyarka orana oa reer galbeedkiina lahaa boqol iyo lix iyo toddobaatan diyaaradood ayaa ruushka dhulka laga soo dhigay